magacaabo Somaliland oo sheegatay goonis tag. Puntland tii labaad ee muddada dambe la dhisana waxay ahayd Jubaland. Saddexdaa gobol oo ahaa Jubada Hoose iyo Jubada Dhexe iyo gobolkii Gedo waxay ka mid yihiin marka istaadiyada la yiraahdo kuwa ugu baaxadda waaweyn. Waxay keentay ama sababay in la dhiso Jubaland baahi timid oo ay dadku u qabeen in gacanta shabaabna laga xoreeyo, amnina ay helaan. Haddii amni la helo, in haddana maamul la helo si ay dadku u gaari karaan meelaha ay doonayaan. Muddadii ay jirtay ee 4 sano ahayd waxaa ka horreeyay sannado ku meel gaar ahaa oo dagaal lagu jiray, oo xilligaas iyadaa inay dhisantay inaynay dhismin miro badan uu ka jiray. Laakiin alxamdulilah 4 sano waxaa soo maray dhismo uu jiray maamul goboleed ama dowlad goboleed la yidhaahdo Jubaland oo 4 sano ay ku ekeed maalin dhowey. Haddaan soo qaadano marka arrimaha amniga, waxaan dhisnay ciidan cudud leh tayeysan oo u suurto gashay 2 shaqo inuu qabto: xoreynta kolba intii uu gaari karo deegaanada, iyo sugitaanka amniga deegaanada markaa gacanta ku jira gacanta maamulka ku jira, taasoo aad garan kartaan halkaana joognaa ay tusaale idin ku noqon karto sida ay ahayd iyo maanta amnigeedu siduu yahay iyo u dhowaanshaha uu cadowgiin u dhow yahay oo ay sababo badan u tahay Jubaland inay tahay maska madaxiisa meesha shabaabku ay degan yihiin. Taana aad garanaysa markaa culayska ay leedahay arrintaasi. Taa waxaan dhisnay markaa ciidan la dagaalama dabagala ilaaliya amniga deegaanada gacanta lagu hayo. Waxaad garan kartaan deegaankan sababta shabaabku uu korkooda u noolay inay ka u tahay 3 sababood. Waa mid bulshada degan oo Soomaali oo dhan ka kooban oo ay ku dhex noolaan karaan oo kala qaybin karaan oo siyaalo u adeegsan karaan labaryada iyadoo leh dhul lagu qarsoonaan karo oo dhoobasho ay usii toobi karto, iyo nambar 3 iyadoo noloshu ayna cidhiidi ku ahayn maradii geedi biyihii iyo daadkii oo xaldunayni kara iyo ugaadhi. Sidaa daraaddeed ciidankaasi wuxuu suurto geliyey deegaanada gacanta lagu hayana in amnigooda sidaa looga shaqeeyo, kuwa aan gacanta lagu haynina marba deegaanka la qaban karayo la qabto oo lala dagaalamayo waxa uu deegaanka banaanka loogu jiro. Arrimaha bulshada waxaan ka soo qabanay wax badan. Waxbarashada markii laga soo qaado, waxaa jiray iskuullo badan oo uu lahaa gobolku. Waxay inta badan ahaayeen iskuullo ay la kala wareegeen jimciyado, dalabo iyo maasaad baraba meelaya, taasoo keentay kala duwanaanshaha manhajka iyo nooca waxbarashada iyo kulligeed inay kala duwanaansho badan ay timaaday. Taa waxaa noo suurto gashay inaynu marka hore midowno manhajtii, gaar ahaan dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe, inaan midowno imtixaankii dugsiga hoosee ka dhexe, inaan iskuulladii dowladdu in badan oo ka mid ah ay la wareegto oo wasaaradda waxbarashada ay gacanta ku qabato, oo ay ka suurto gasho markaa in dib loogu aqoonsado iskuullada dowladdu leedahay iyadoo ay maamusho, iyadoo ay imtixaankooda iyo manhajkooda iyo silabiskooda diyaariso, oo isla maanta waxay wax badan kaga bedelan tahay xaaladii aan ugu limidiya siday ahayd. Waxaa jiray caafimaadka. Arrimaha caafimaadku waan ognahay iyadoo laftirkeedu maanta inta badan deegaanka horta ee Jubaland isbitaaladii ay dowladdu lahayd ee jiray
waxay noqdeen kulligood inta badan inay gacanta dowladda ku jiraan oo laba xaalad noo suurto gashay inaan isbitaaladii qaarkood dayac tirno isbitaallo kalena aan dhisno taasoo keenaysa in caafimaadkii wax badan oo isbedela uu ka soo korro marka laga tago isbitaaladaas waxaa jira MCH-yada oo iyagana muhiimad gaara iska lahaa oo ay ahayd in ay inta badan gacanta soo galaan oo iyagana dib loo dhiso la wareejiyo qaar cusub oo la dhisay oo kuwii hore sii jiray ha jirto meelaha qaarkood hay-adaha naga caawiyeen laakiin inta badan waa wax ay maamulku u suurto geliyey inay arrintaas sidaa u dhacdo waxaan arrintaas isbitaalada ay wax badan ka tari doonaan ama ka tareen ama maanta aad garanaysa say dabooleen baahi badan oo loo qabay isbitaal la-aanta oo ay keenaysa dadku dhakhaatiir laga xisaabto iyo maamul ilaa wasaarad iskaga socda inay halkaasila gaadho oo aan isleeyaha fursad bay ahayd waa waxyaalaha wax ka soo qabanaya ka mid ahay waxaa jiray oo wax badan ka soo qabanay kobcinta dhaqaalaha oo ahayd shay muhiim u ahaa nolosha asaasiga kobcintaas dhaqaalaha waxaa ka mid ahaa dekedda oo ahayd matalan xubinta ugu muhiimsan eelaha dhaqaalaha oo ay noqotay in dayactiro badan iyo wax badan lagu sameeyey haddana ay ka socoto shaqo laga nadiifinayo iyadoo ay ku jireen marsada meesha lagu xidhanaya laba markab in hadda ay suurto gashay in laga saarayo oo shaqadooda ay socoto oo muddo badan kadib aan ku guulaysanay in la saari karayo sababtoo laba markab oo ciidan baa ku jirtay waxaa cabsi badan ka jirtay intaas aaladda ku jirta iyo hubka ku jiraay haddii la yidhaaha ha la soo qabto ha la soo bixiyo qarax intee leeg baa ka iman kara muxuu noqon karaa damage teleg baa ka gaari kara taasoo noqotay marka shirkado badan iyo khubaro badan la keenay oo markii ugu dambeysay lagu guuleystay iyadoo haddaba hub iyo rasaas badan laga soo saarayo inay khubaro qeexaan waxa ku jira iyo damage-ka ka iman kara iyo sida loo bixin karayo oo shaqadooda hadda ay socoto waxaa jiray oo la dhisay adeegii garsoorka oo aan ka soo boogay garsoor dhammaystiran oo leh adeeg garsoor maxkamaddii sare xeer ilaalintii maxkamad raafaan maxkamadii gobollada iyo degmooyinka oo maxkamadooduba ay leedahay garsoorayaal kalkaaliyayaal iyo xoghayn iyo howlwadeenno kale oo tayo u leh iyadoo kulligood ay tahay dad aqoon lagu xulayo hufnaantooda iyo aqoontooda adeega garsoorkuna uu leeyahay awood inuu wax badan arrimahaas ka mid uu ka qabto tii kobcinta markaan dekedda kasoo gudbo waxaan galay garoomo maxalli ah oo laga sameeyo dowlad goboleedka garoomadaas oo keenayay in qaarkood kuwa dhisnaa dib loo hagaajiyo qaarna garoomo cusub oo weli aan la dhammaystirin la xaaqo oo hadda ay fududaatay isu socodka bulshada iyo waddadii dheereyd ee safarka la geli jiray inay maanta ka fududaato sidii hore oo dadku ay u suurto gasho inay maanta garoomo kulli deegaanadoo dhan ay tegi karaan oo diyaarado ay joogto yihiin oo aynan muhiim ahayn maanta in la maro ama inay dadku socdaan oo ay dhulka la maro oo dhiiqa la tago oo gobolkan amaan garanaynaa sida loo socon jiray si uu ahaa sagaashan kilomiter baa dhowr iyo toban maalmood loo socon jiray markaa bal oo xilliga roobka ah inay markaa fursad noqotay in garoomadaas dib loo hagaajiyo oo ay noqotay iyada lafteeda fursad kale oo dhaqaalihiina soo kordhisay arrimihii bulshadana iyo kobcintii dhaqaalahana wax badan ka qabatay waxaa la furay maxjar xoolaha lagu xanaaneeyo laga dhoofiyo iyadoo aad garanaysaan gobolkaani inuu caan ku ahaa xoolaha looda iyo geela iyo arigaba oo ay ahayd soomaaliya looda oo kale meesha ugu badan oo soomaaliya dhan looga waxan jiray waxaa hadda la dhoofiyey ilaa hadda marka laga reebo xalay wixii baxay soddon iyo lix kun
waxaan rabaa markaa inaan u soo gudbo waxa aan qaban doono. afar sano oo soo socota waxaa laga yaabaa saaxiibada warkooda in u badnaa afarta sano iyo waxa la qabanayo. waxaan hadda maraynaa marxalad aan zero kasoo bilownay oo stage fiican aan marayno oo aan doonayno inaan sii dhammaystirno haddana inta tallaabeen hore u qaadi karayn iyo wax aan samayn karayn. qorshaha dowladda cusub ee 2019-2023 waxaa noogu muhiimsan kow arrimaha amniga. amniga haddii ilaahay yidhaahdo waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno xoreynta deegaanada weli gacanta shabaabka ku jira oo intii horeba culays badan oo nagu haysatay, waayo ma aanaan helin cid nagala shaqaysa inay nala howlgalaan. waxaa laga yaabaa inaad in badan maqasheen aniga oo ka hadlaya war hadal xisaabtamo ama dowladda soomaaliya ha noqoto ama amisow ha noqoto ama beesha caalamka ha noqotee hal xisaabtamo oo balqabooyabanti wax lagu ogaado aan dhaqaan oo aan deegaanada maqan sida loo xoran lahaa shabaab loola dagaalami lahaa, taasoo keentay inay waqti dheer hadda ay jiitanto oo intaa ay lagu soo gaadho. waxaan qorsheynaynaa oon ka fakaraynaa inaan isku tashi annagu aan isku tashanayno oo aan isku xisaabtamayno oo dhismaha ciidanka iyo intaan dhammaystirno aan isku dayno deegaanada maqan insha allahu inaan annagu xorayno. muddo 18 bilooda ayaa waxaan ka dhiganay hal aragtida meesha aan ku gaari karayno hadafkaas oo ay sababtu keenayso inaan annagu siyaalo badan oo aan hadda waxu daraasaynin annagoon cid kale ku xisaabtamaynin cidii markaa wax nala wadaagaysa hal arkee inaan ka shaqayno xoreynta deegaanada maqan oo casiyadda ugu horeyso iyo isu socodka inta xorta ah oo iyada in badan oo ka mida hadda laysu socdo. waxaan la socoto intaa ku dari doonaa dhisid ciidan xoog badan oo reer jubbaland ay ku seexdaan insha allahu soomaalidana wax badan u tari doona. qodobka labaad waa daadejinta maamulka iyo dowla wanaaga. waxaa nagu adkayd muddadii hore waxaan ku jiray dib u heshiisiin, isu keenis, isku wadis, dad qancin. taasaa waxay keentay markaa inay xalli adag ay nagu ahayd inaan maamulka sida aan doono aan u daadejin karayno. waxaan rabnaa inaan daadejino maamulka oo la gaarsiiyo ilaa heer tuulo iyo heer degmo iyo heer beeleed oo ay tahay in la sameeyo kawsaladii oo dadku ay soo doortaan maamulka iyo waynaha degmo waliba ay soo dhisata kawsalkeedii, kawsalkaas oo ka imanaya in degmo walba la fiiriyo inta beeleed, inta tuulo ay ka tirsan degmadaas oo laga soo xulo dad oo dadkaasi ay doortaan maamulkooda oo ay noqoto maamulkaasi mid leh xisaabtankiisa iyo dabagalkiisa iyo shaqadiisa wax ka bedelkeeda kulli ay yeelanayaan dadka deegaankaasi kawnsilkeeda soo doortay. taasi markaa waxay siinaysaa awoodda maamul degmada iyadoo noqonaysa saddex leebal oo uu yeelanayo maamulku, mid dowladda federaalka ah, midka stateka, iyo midka hoose ee dowladaha hoose ee kawnsilada ahaa oo aan isleedahay wuxuu u yeeli doonaa waxtar badan mujtamaca. dadkuna waxay garan karaan meesha maanta ayaga degmada jooga haddii caqabad maamulkii isaga dhexmarta uu usoo dacwoonayo maamulkii heer state ay noqonaysa in kawnsilku intuu fadhiisto qofkaasi waxa uu la yimaado iyo ciladiisu waxay tahay uu halkaa ka fiirin doono. baahida adeega bulshada waxaan isku dayaynaa isbitaalada inaan tayeyno, dawooyinka aan baadno, dhakhaatiir falan keenno, inaan ka kaaftoonno waxa la yidhaahdo dibadda loo qaado weeyo dadka hindiyaha loo qaadiyo meerhabyaha la geeyo
وأن نغطي لنا الله لنا ما عنده نخاطير إيه اسبتالات طويلة وددك كان عصتنا يدوري بالوضع وهي كشق الآن اسبتالات هاس لتيجي ليه ليه ما عرمه قفكي حنو يره ما شاء الله يرده اسبتالات الله قاضي إلا نسكد دوره إلا نكشق الله اسبتالات سيدة الموفن إلا نبرامج كاسباهنا اسبتالات وحبوب الدين كرهنا هل انت عافظات كل اي نقاط دونتو مد واحتر دادك ويالتا وهدية بيضا مكيدنا يهي اي دادكو كغير مهرمان باهينا بغير هاي وقبان وحالا انا واسوان برهي دي مدتين تا قحيتيانا واهيد وحياري هادا هنصوه قبان لي وكسوه شقين لي وحايا ترى هادا اللي احنا يشان كل وقف وقحوتي وصوى نقضي وهذا حيستا بيه يأذيكي لما وحيالها يبهانها وأمنكي يحبر شدي كل أي كتران وهذا قحوتي هذا اللي يتوغان وحان اسكد دينا إنا سوحر إنا قحوتي إنتا كلا هذا النظام قد وهي نقطين تيهي مادان إنا يكشقيان ما لها داد كاسي أي قحوتي اللي يتوغان وادقران إسان حتى واحترك ما أنت ناوي عشان دتك قحطية صلقت كذي وحاي ناترين ما أنت مرك الدبو في رصا أجاسب يا شيء وحيا الله ما هدول دتك هذا ما أنت مسؤولية دك وضعية وهذا كي قحطية ناوي يمدوا أرسل يا هيم الرصاص ما تكهشان مرك وحنا من هنا يجي نسيح وتشنو عشان يلحق كاس مي أنت كلام ما أنت ناوي مقالي أيتنا هذا سأنا بفه إذا سنو أي نون لغت واحد aan maanta ku faani karayno oo ay noqon karayso inaan waliba intaan ka abuuro in hadda meelo ay degan yihiin oo lagu raashin iyo nolol iyo noogu sameeyo loo sameeyo meelo la dajiyo oo mashaariic sida kalluumeysiga iyo beeraleyda iyo inta loo abuuro ay noqoto inay kaliya inta ku ekaan ay dadka iyo wax taraan oo ay noqoto dad wax u taraya dadkooda oo gaarsiinaya ilaa xad bulshada kale inteeda kale wuxuu taraya waxaan rabaa oan rabaa hadalkay inaan ku soo gabagabeeyo inaan kobcino dhaqaalaha kadib markaan deegaanada xorayno oo aad garanaysaan gobolkan maanta aan ku jirno warshadihii uu lahaa ee gobolkaani iyo mashaariicda muhiimka u ahayd ee gobolkan uu lahaa laga soo bilaabo warshadii sonkorta tii kartoonka tii bariiska hilibka hargaha iyo saamaha kalluunka marka laga soo tago mashaariicdii faan loole baar dheere biyo xireenkii mashruucii mugaanbe bariiska intaasoo qorsho ah waxay lahayd gobolkani kulligood isteedkan faa'iido maanta soomaaliya oo dhan u ah waxaan rabnaa inaan ka dhabayno mar haddii shalay aan ku qiyaasnay oo lagu sheegay gobolkan inuu yahay dowladdii saladii raashinka ama kaydkii soomaalida ee raashinka ama meeshii waxaan jiraa food basket ka Soomaaliya inay maanta noqoto oo u horseedno Soomaaliya inta baahida haysa iyo inta duruufta haysa kulligood inay dib ugu soo noqoto oo arintaas talaabo weyn ka qaataan waxaan rabaa arrimaha siyaasadda Jubaland dhismaheeda hore waxaan ka qayb qaadatay dhisidii dowladda federaalka ahayd sidii loo soo xoojin lahaa iyo inay suurto gasho doorashadii 2016 iyo nidaamka ay ku suurto gashay waxaan rabnaa inaan kala shaqeyno dowladda Soomaaliya federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada sida Soomaaliya ay ku gaari lahayd inay gacanteeda isku taagto baahida shaqo ay ka kaaftoonto amnigeeda ay harato hoggaan fiican iyo maamul fiican iyo talaabo hore u qaada ay u sameyn lahayd waxaa muhiim u ah oo shacabka Soomaaliyeed muhiim u ah oo rabnaa inaan kala shaqeyno inaan yareyno cadaawadda aan cidal booleenahay inaan yareyno baahida iyo duruufta dadka ee haysa inaan yareyno tabashada iyo wax kala sheegashada dadka oo aan u soo jeesano isku wadista dad isku haynta horumarinta bulshada ka wada shaqaynta wada noolaanshaha bulshada iyo sugitaanka iyo xaqiijinta xuduudaha dalku uu leeyahay iyo dadka baahidooda sii loo daboolan lahaa waxaan rabaa iyadoo muddo badan hadda kusoo jirtay xaalad adag oo aad u soo jiitanaysay baarlamaankana aan u soo gudbinayo inaan doonayo muddadan
أفرت سنة إلى دمشترو أو أن دياري أوليبا مملكي قبل لها دادكي لو دياري لها سيدي مامل وناك لغوسي سعال لها وهي أنه شلو مركاني مليني وحان كبلونا ميل إبرا هو كان كشنا أنه قدن بأيوه وحكي الله يبرا دالو دياري ميلة چلين خدمات عامة إيا وح عامة إيا وح دادكو كشق أيوه سيدة رادر هدي وحالي ماي دستور كانوا حقوروا لغا تارم كبدا لأنه نقفكو مامل كهين كريم إلا المركا كشق أيوه إلا الأديار أنه ciil kana yadan baa ama afar taas sare kadib dadka doorashada soo gali doonaay inay sida maanta aanu ama anagu ugu nimid ama sida weli meesha aan marayno inta ka gudbaan marxalad aad u fiican insha Allah ay gaari doonaan hadii la yiraahdo oo ay ku shaqeyn doonaan system iyo xafiisyada fadhiya waxay rabaan inay hagi karaan si casri ah ay u shaqeyn karaan laba shahaad kale anagu waa soo marayna insha Allah ayna mari doonin إلى مدة كل ما يستمر مركا وعارسينه أفرتاسينه وحنا قبل كرونا قبل وحنا كسر جنارة ليا دفتر سامارية وادب حماسة بدن بيج بدن ترى كل هذه شروع كسيها وحسيها وحنا ربنا إلى المرة البشرية البكور مرة الدولة الدنيا دجرانشها waxaan rajaynayaa doorashadan inay u dhacdo si amni oo fiican waxaan rajaynayaa cid kasta oo wax tabanaysa cid kasta oo wax sheeganaysa doorashooyinka kadib in la qabto dib u heshiisiino dadka la isu keeno la wada hadlo waad garanaysaan dhismihii hore Jubaland markaan dhiseynay inta maanta systemka ku jirta qof aan khilaaf ku imanin ma jiro mid dhowr gobol sheeganayay mid madaxweyne sheeganayay mid wax walba sheeganayay dib u heshiisiintu waa wax dadka Soomaaliyeed oo ah shayga asalka isku raaci karaan ee muhiimadda waa waxtarka waa hadii iyada la yaayo dib u heshiisiin qofna qof kale kaba qaban karo qof walba wuxuu rooma yeeli karaa sida daraadeed waxaan rabaa inaan ku ururino oo soo dhaweyno in dib u heshiisiintu ay tahay aasaaska Jubaland mar hadii ay tahay bulsho ku wada nool deegaan Soomaali oo dhan ka kooban aan maanta la oranayo hal qoys baa degan ama reerada kaliya maasa sidaas ku ah ee Soomaali ka kooban tahay inaan ka shaqeyno oo aan ku dardaarano oo aan isu keeno arrimaha si aan uga shaqeynayn waxaan idiin rajaynayaa guul waxaan rajaynayaa doorashada inay si xor iyo xalaal iyo hufnaan iyo nadiif ah u dhacayso waxaan rajaynayaa inaan waqtiga waqtigiisa insha Allah inoo si khayr qabtaan isugu soo noqon doono salaam calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh